Itoobiya weeraro gaalcelisa ay ku qaadeen degmooyinkii ay maalinimadii shalay ahayd ka qabsatay jamcadda xurunta Oromiya. Sidoo kale taliska Addis Ababa ayaa ciidamo aad u fara badan usoo tababaraya qoomiyadda canfarta, iyadoo xilligan canfartu ay xidhiidh la leedahay qoomiyadda axmarada. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ismaamulka deegaanka canfarta ayaa soo dagaal geliyey dhalinyaradii deegaanka canfarta ee gebi ahaanba ayagoo dagaal culus ku qaaday xoogga TPLF ee dagaalka xoogankaga jira gobolka canfarta. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa sheegay inay weli deganayna xaaladda amni ee dalka Itoobiya, iyadoo dadka qaar xabsiyada loo dhaadhicinayo si gaarhana loo beegsanayo qoomiyadda Tigrayga. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa u digtay duuliyaasha diyaaradaha xilliga ay kasoo degayaan airportka magaalada Addis Ababa ee Boli iyo waqtiga ay ka duulayaan si ayna u saameynin gantaalada ay adeegsanayaan xoogga ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka Bidhaan. Maxaa ugu dambeeyay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya? Ku soo dhow studiyaha Bidhaan. Shada makro waan dhowahay. Colaadda ka jirta dalka Itoobiya ilaa iyo hadda fari kama qodno. Xoogga TDF-ta iyo xoogga OLS garabsanayo oo haddana dagaalka kula jiro dowladda federaalka Itoobiya, ciidamadeeda militariga iyo weliba iyaga laftooda kuwa mataqaana ee gacansaarka ay laleeyihiin ee maamulada dagaalka ilaa hadda waa socda, meelo xasaasi ah buuna maraya. Waxaan ogeyn maalmahan mataqaana jabhada OLA iyo TDF in mataqaana dhulka oromada qaybo ka mid ah in ay la wareegeen kuwaasi oo mataqaana dibribirham wixii ka sokeeyey in mataqaana ay qabsadeen, taasi oo ku tusinayso inay u sahlanaan karto haddii dagaalka sida hadda ay ku wadaan ay u socdo in saameyn xoog leh uu ku yeelan doono Addis Ababa. Waayo dagaalka keliya ma keeno in Addis Ababa ay gudaha u galaan ay qabsadaan, laakiin dagaalka haddii mataqaana marba uu ka socdo duleedka magaalada saameyn ba-anbu mataqaana ku yeelan karaa dhan walbo oo amniga ah. Waayo qaxwa bilaabanayo, barakacba bilaabanayo, dhibaato fara badan soo food saarayso. Marka OLA iyo TDF waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey kaasi oo ay doonayaan inay ku xukumaan dalka ama ay gacanta ay iyagu u dhacay gacantooda wareegto. Bidhaan adoo mahadsan, sidaan wada ogsoonahay maalinimada shalay ee xoogga oromada waxay sheegteen inay gobolka Shabeelle iyo qaybta galbeedka iyo waqooyiga degmooyinka kaga yaala caasimadooda inay qabsadeen oo ciidanka federaalkan halkaasi ka saareen. Hase yeeshee, warbaahinta madax bannaan ayaa sheegaysa inuu ciidanka federaalku weerar rogaal celis oo xoogan halkaas ku qaaday. Maxaynu kala soconaa dagaalkaas? Dagaalkaas horta marka hore dhawaanaha mar dagaalka waa socday oo mid hadda bilowday mataqaanaya ma ahayn. TDF iyo OLA waxa u suurta gashay inay deegaanas ay qabsadaan, balse xoogaga mataqaanaya ee militariga Itoobiya oo mataqaanaya gurmadna ka helayo soo gaaray maalmahan ayaa waxay u suurta gashay in mar kale ay dib ay uga riixaan. Inta badan horta hadallada ay baraha bulshada la dhex wadana oo ah meeshaasi la wareegeen TDF-ta waxay u badan tahay dacaayad iyo barabagando, iyadoo meeshii aysan qabsanin bay makro dacaayada ay sii faafiyaan kadib bay u suurta gashaa marka inay qabsadaan. Markii dacaayada ay u suurta gasho oo magaalada ay qabsato, marka labada dhinac oo mid la aamini karana malahan. Barabagandada way socotaa, axmaaro barabagandada way wadaa, TDF-ta way wadaan, nimankii iyagana mataqaana OLA oo baryahan mataqaana iyaga laftooda liicin la yahay baa jira oo barabagandada mataqaana xarkaha goosatay dhammaanba barabagandada horta badan. Laakiin dagaal wuu socdaa, waan lagu baabaay. Labada dhinac waxay isku rabteen ma jirtaa hadda. Sidoo kale jamhadan xoreynta Oromiya waxay wadaa tababare ciidan oo aad u fara badan, iyadoo maalinimadii shalay ay soo bandhigtay ciidamo badan ay ku tababaranayso deegaanka Oromiya oo dhul deegaanka Oromiya lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo safaf ku jira oo calankii jamhada lagu yaqaanay wata. Jamhadan waxaa la sheegay inay is-abaabul aad u ballaaran wado, ayna la tartamayso xoogga TDF si ayna baawarka hadday lacalaba u suurta gasho inay magaalada Addis Ababa qabsadaan inayna TPLF awood cudan hadhow ayna ku maqooninin. Maxaan kala soconay abaabulka xooggan ay ku jirtay jamhadan xoreynta Oromiya? Horta jamhada xoreynta Oromiya tan iyo intaada ay dagaalka ay bilaabeen waxay waday
إن أي أبابشو قومية أورمية إن أورمدا إن يجو دون ينا إن مها دجالك كسر إيطوبية هذا حسيبتي إن متغنى قومية قومية لسكوب بيكسدو إن يجا لفتو ده ما دام يهند دتك أوبا إيطوبية إن أن لقت إن حكرون عنين إن أبو عدي كران هذا متغنى حوجة تي دي إف تهدي متغنى إيس بدلان هذا دجالك كمية سين وكلية إن كريجيتاليس كم عبين أبي أحمد أنا لا أتقال لكم مطعم كم ديزين لكن فكرة حان وحان أقن هاي إن إياغان أو إل إيدان أو إل إف لديه جري مركة هوري إن كصوات أي كرابر برين حادان أو إل إلا بحاي إن متغاناي مركة هوري دقال إي كريت جيرتي واي هرابو متغاناي جبهد هاد إي تي بي لف حادان وحير هبان كلي إن حكم أبي كقادان مركة عيدامي مركة ستاو برتان تدكي أبابوشان يغو دوني إن كلسوني كهلان Ethiopian matagnay iyaga ay maamulaan markii ugu horeysay ciidamada ay tababartaan ma ahan laakiin ilaahay hadda wax isweydiinta madan waxa weey in dawladda abi uu hoggaamiyo ilaahay hadda lama hayo goob fagaare ay iska hor imaadeen iyaga OLA ay isku farasareen dakam iska sii ama lagu duqay lama hayo kali waxaan la hayaa ka in waxa TDF markay soo gaarin in si wajir loo duqay in si wajir loo la dagaalo لكن دجال أو غريله موجي دجال فول كفول إلى هذا مثل جرين تاسي أو كتسين كرتو جبهدا إذا لفت إذا ما دام إذا بدن إيه سوتو إن هذا العد وين أو أبو عليك كرت لكن إنسان هين إنه جرس سوتو موتي ديفت مكر موجي هذا رسول الله ملو رن كاي عدسوا وحال شيء يا تلسك عدسوا مع أما دولدة فدرال في إثيوبيا حرنت عدسوا كسوان إنه يتبع بروح وجن وضع قومية دا عفرتها إذا ما لوجو تبرع يا أما لوجو سيو arintaasi ayadoo waqti hadda la joogay inay isbahaysi ama saaxiibtina gaar ah leeyihiin la sheegay canfarta iyo axmaaradu ma isabaabulka ay axmaaradu wado ya canfartana lagu lamaaneynaya mise wax gaar ah canfarta u dheer oo dawladda federaalka ay u dheer een horto Ethiopia aad way isbaratay awl Ethiopia ismaa qoonin marka marba tan isba la wareegi jiray horto waxa la ogaaday dadka ugu geysisan in tikre ay yihiin Soomaali ay ku xilto canfar waxaan kii debuug laga soo tago oo iga lafta cawaan ah marka een canfar waxa la arkay markii hadda la soo galay dhulkoodi inay iska caabin badan ay kala kulantay TDF oo hatta dhul badan inay u banayaan kubi gacsaarka la lahayn ogi markii isku hor imaadaan in ma taqanay meesha isku farasaaro in TDF ay ku guayeen iyo arkeen taasi dawladda marka ciidan badan oo ay lehed canfarta yaa go'ay marka dadkii baa waxa laga dhaadhiciyay in la yiraado arsada oo iska celiyay dadkan ma taqanay wayna dhameynayaan sida aan ahmaar hore lagu dhameeyay taasi bedelka waxa ay keentay marka in ciidamada hor leh loo tababaro laakiin ciidamadan si guud ahaan abi uu tababarayo ciidamada nigid ahaan dagaalka ka yahay maaha in dhulkooda xoreysaan ma jirto way waxaan ogeyn nimankii ahmaara aha wixii ciidan loo tababaray halkii marba waxa la soo deenayay 15,000 yaa la tababaray xagee aadin ilaahay lama garanayo dhamaan ma taqaan ay qoray wax isdiibayeen marka kuwana inay sidii noqon doonaan ma la garan karo laakiin waxay ku dadaalay abi in dagaalkan uu si daba dheeraado marba maamulka meesha ka jiro oo ciidan u tababaro oo ka horgeeyo ma la isdhihi kara tababarkan ciidamada canfarta la siinayo ama qoomiyada canfarta ciidamada loo tababarayo in ay tahay hub urursiga ay hadda qoomiyada Ethiopia dhamaantood ay ku jiraan in la isleeyahay canfartu qoomiyada kala tirahan way ka yartahay xagga tayada ciidankan way ka hooseysa si ayan ugu suurtagelin haday qoomiyada Ethiopia qoomis isu dagaalaan ama la kala dhaqaaqo sayn qoomiyada Ethiopia qoomid kamid ayna canfarta u qabsayn oo intariye tiya ciidan baa inoo sheegan inuu abi ama dawladda federaalku ay hadda gowracsatay in canfarta awood qowey loyal sayn hadhow dhicin la qabsan ama tigray qabsan ama qoomid kale ay qabsan arintaas taas ma dhaceyso waayo abi dantiisa wuxuu ka dhaxarkay kaliye qofkii markaas difaacayo laakiin marna dan ugu ma jirto intii qoomid isku dhaco baakiga oo hadhow muxuu aha la kala reen waayo waxdan isaga ugu jirta mana laakiin danta suu ka dhacay arkay kaliye in hadda uu la taagan yahay in dabka uu ku shubo haday ku dhamaadaan dhamaadaan haday ka badbaadaan hadhow ma taqanay ayagu ma taqanay wada cagab go'an ay soo haran soo kale waxa la soo sheegay in maamulka canfarta dhalinyarada deegaanka ku noolay dhamaan ay dagaalka geliyeen hubna ay u qaybiyeen jiid hore dagaalka TPLF lagu jiray ay geeyeen arintaas maxaa kala soconaa een horto meel kasto dagaal marka ayda ka socdo maamulka marka ayda meeshii deegaankiisa uu dagaal ka socdo yaa xoog horta la saara oo dabka lagu gubaa marka dagaalkana waxaad garan kartaa hadda xilligi meeshii la joogay hadda laftay la joogabo markii la joogay xamaarada in dadka ugu badan ee dagaalka gelinayay in ma taana ay ahayd xamaarada oo dabka lagu leenayay in haddana waa waxay taagantahay waa xilligi canfarta oo lagu dhameyn lahaa iyagoo tayar
تريير يا هذا ما تغنى لدونا يا إن وها دجال كنتي اللي جلوا رميو تحسين وانا نصيب حمو إن ما تغنى دجال هذه توبية كجرو إذا لقي إن تري توبية إن قوة إنه لها هلو أدي أن لجرينين إن هذا ما تغنى دك مساكين تها إنتي الغلا يو هذا دجال كتب لقليو على كل حال دجال كتوبي كلي ما تمانين ما نغمان دون هذا أنت كذا سو جد من الدجال الذي ودم بيه هذا العام حاله ودم بيسي سو كلو حلش دلك مريكين دولدا مريكين كا waxay sheegtay inay seen wali deganayn xaaladda amni ee dalka Ethiopia waxayna sheegtay dawladdu sidoo kale in qaar badan oo shacabka Ethiopia kamid ah xabsiga loo dhaadhicinayo si gaar ahna loo beegsanay qoomiyadda Tigray arintaas waxaan kala soconaa horta Mareykanka marka xaqiiqda laga hadlo qofka ugu horeeyay ee Ethiopia doonaysa inay kala yaacdo way danta uu jirtana waad garan kartaa xilliga TV la fay joogtay Mareykanka uu iska maamulon jiray dalka wixii asan waro ka sameysan jiray laakiin abi waa ka diiday taasi waxa ay ka beddelkeeda marka in sidii abi isku dhaafin lahaa in dalka la burburiyo hadal uu soo qoray shalay abi axmed oo twitter ku soo qoray wuxuu u sheegay shacabka ku burburiyay in dadka mataqanay barbagandada wado iyo dadka shacabka mataqanay taageersan tigray in la iska dhiciyo la iska celiyo taasi marka waxa ay keenaysaa marka qof kasta oo magac tigray wato in mataqanay la dilo ama la xiro waayo wuxuu ka dhax arkay in dadka ayaga ay ka dhax guuxayaan Mareykan marka Mareykanna isna wuxuu ku dadaalayaa in mataqanay markasta uu sameeyo barbagando ma aheyn kala qaxin kala dadkii Ethiopia dhaxay mataqanay in kala shaki uu dhax abuuro waayo markasta wuxuu degniin soo saaraya waxa sa dhici doona iska ilaaliya Ethiopia yaan la gelin yaan dadka markii Ethiopia aad tahay waxa loo leeyahay sababa inuu dagaal ka jiro wadanka ma wamoodi dal guleeyay laakiin marka aad aragto warbaahinta reer galbeedka qaab u tabinayaan qab waxa weeye aad markaad fiirso aad la yaabayso ay doonayaan in Ethiopia ku kala yaacdo ala kulli xal anaga Ethiopia kala yaacayna dad noo ma jiro isheesan dad noo ma jirto laakiin hadaan Soomaali ahaan anaga aan nahay waxay dad noo jirta in Ethiopia ay kala shakisnaato qoomi qoomi u tartanaysan jir soo kale dawladda Mareykanka waxay sheegtay ama ay u digtay tuuliyasha diyaaradaha inay ka feejignaadaan markasta oo airport ka soo degayaan ama ka duulayaan in ayna saameynin ama ayna haleelin kubka ay isku adeegsanayeen xooga TV Ethiopia ku dagaalamaya maxaa qeylaanta oo Mareykanku hadda wado qeylaantaasi waxay ka iimaaneysaa Mareykanka san hadaba aan sheegineey dadka ugu horeeyay ee Ethiopia mataqanaay markasta gelinayo ama doonayo inuu amni darro ka bilaabo yuma tan qayb ka yahay isaga oo sheegayo in Ethiopia uu caawinayo in Ethiopia uu garab taagan yahay laakiin dantiisa aysan ugu jirin arinta ayada marka duuliyashu waxay ku tusinaysaa meesha ayada ah in Mareykan inuu soo fargelin doono ma is military han duqayn han in duqayo ibaaka geesto iyo wixii la miday waayo mar hadii la siiyay duuliyashii digniin la siiyay taasina waxay daba socotaa markii abi uu Turkiga uu ka helay diyaaradaha in abi uu diyaaradaha adeegsan doono dhibaato badan geen doono taasi waxay ku tusinaysaa marka Mareykanka in uu doonayo isaga laftiisa marka ayada ah in uu qayb ka qaato dagaalka halkaasina quwada shisheeye ay ku hardamaan marka duuliyashu waxaa looga digayaa markay duulayaan iyo markay dagayaanba in ay taxadar dheeraad inay sameeyaan malas idii kala Mareykanka inuu arintaas uga dalinayo haduu lacalba asagu ka qayb qaato dagaalkan ama uu adeegsado ciidamadiisa cirka waxyaalaha dhici doona hadhow inuu dhaco arintan waan fili waan ka digeynay sida la sheegay Mareykanka wadamada uu fargeliyo wuxuu dhahaa qaraxyada dhacaya waxba ma helin wax ka dhacaysa hadhow waxaa la waxaa dadka sirdoonka Mareykanka sheegay arintaas ma dhigtaa in danta ay gelin saatay way ka tahay waxa tu garan kartaabo markii meeshan uu ka digayo dhibaato ku tumeeyay inay ku soo socoto marka dhibaatada uu ku toomayo hadhow marka dhacdana anaga waan sheegnay bi kuleeyin marka seen u dhicin waa inay ka digtoonaadaan dadka ay mataqana ay qaataan digtoonidii la siiyay inay qaataan daawadayaal barnaamijkeena aan ku falqeynayna.